dhalinyarada ku shaqeysata motobajajta ayaa maalintii labaad magaalada Muqdisho ka dhigay banaan bax rabshada wata oo ay uga cabanayaan lacag sida ay sheegeen lagu kordhiyay leysinka wada xumo iyo canshuur xad dhaaf ah oo sida ay sheegeen uu ka qaado maamulka gobolka Banaadir banaan baxayaasha oo xirtay iskoyska muhiimka ah ee kilometer 4 ayaa dawladda federaalka iyo maamulka gobolka Banaadir ugu baaqay in wax laga qabto cabashadooda oo sida ay tilmaameen in muddo ah soo taagnayd shalay ayay wadayaasha bajaajtu sidani oo kale banaan bax uga dhigeen Muqdisho hay'adaha dawladda federaalka iyo gobolka Banaadir ayaa wali ka jawaabin dalabka mootaleyda ee ah in laga yareeyo canshuuraha iyo lacagta laysinka waa kuwan qaar ka mid ah banaan baxayaashii maanta oo warbaahinta la hadlay waxa soo kordhay canshuurta bilaan dhiib jiray $15 $15 laga dhigay $15 maalin waxa loo leeyahay waa 1 Luulyo maalin waxa loo leeyahay waa maalinta June maalin waxa loo leeyahay 26 June war caruurtaadi caruurta ma loo sheegi kara maanta 1 Luulyo waa iska saax ma la dhigi kara jididka meel walba waa xariir 1 June waa maanta caruurta ma ka yeelayeen guriga biilkii 1 Luulyo lama shaqeynayo ma laga yeelay wadooyinka waxaan rabnaa in dhagaxdana laga qaado wadooyinka la fududeeyo ashurta nalaga dhimo leesikana $10 $10 inuu san ka badin arbna irto dhalinyaranahay ma taariib hada taariib la xitaa waxa ku taariiba meesti meela aado ee meel kale ma lahan wadankayga jooga dhulki ana ku dhashay waay meel kale ah ka sawac ka qabsanaay ma lahan wadankii ani aan shaqo ku sameys cid shaqo sameys ma lahan dawladda ay sameeyeen shirkadahan ay sameeyeen ana shaqsiiday sameysto tii ani aan sameysto hadan leegu cabiidina aan leegu salcina qof walbo inoo jeefkiis soo kaco lacag aan ma cadadna wala xisaabna ugu dhiiba traffic aan si dheer oo wadada noo taagan anigoon quraacanin qadeen ee waxay ku leeyahay asoo 4 saac soo kacay tur $20 haday kala ganaa xataa anna mu quraacan man qadeen qofkii wadada noo taa meela marna laana waxa ku xaqsi u shaqeysanana waa laana dawladdeenu waxa ka codsanayna inay noo naxariisato noo turto noo fiiriso mustaqbalka dalkaanahay horumarka dalkaanahay ina wadankan wax u qabnaa jecelnahay canshuurta ina bixnaa jecelnahay oo dalkeena noogu dhiso barwaaqo ina gaano horumar ina gaano waa jecelnahay laakiin anagana in la fiiriyo wadanka xaaladiisa qaab shaqadiis waa la ogyahay kali shaqadu waxay noqotay hadda mooto bajaaj dhalinyar kii shahaado wato kii aan wadanin kii kala mooto lug soo biishubto marka dawladdu waxa ka codsanayna si sharaf leh shucumad ay ku jirto aa ugu codsanayna inay arinkan soo fargeliso anaga xuquuq aan ku leenahay wadanka mishaar ku badan anaga dhiibna waayo $15 waxa dhiibna oo salaadii ilaahay nagu waajibiyay ka dar waayo salaadii ilaahay nagu waajibiyay cudurdaar ilaada salaadu macnaha istaaga afaataa lagu akhriya qiyaam hadii qofka awood weeso waxay ku akhriyaa fadhi hadii awood weeso salaada qofka ay ku tukay jiif laakiin canshuur dawladda qofka awood weeso ma awoodin salaadii afdal oo cibaada tilbadin ahayd oo xabiibkeena loo dheelmiyay samada tan ugu sareeso aa waxa ka dhib badan dawladda canshuurteeda waayo dawladda canshuurteeda ama ha awoodin ama awood ama jirro xataa qofka dhimato mootada laga bil kadib hadii qof wada maagto qarorteeda kamida waxa laga rabaa laba bil ninka oo mootada ahay lacagtooda waa laga rabaa ama dhimaa ma noola marka dowlad Soomaali waxa ka qoseyna in macnaha na caawiso anaka macnaha shacabki wax lagu hayaan anaka waxaan idiin sheegayaa niman yahay oo Ilaahay intad ka baqdaan muufadiina marqad idin kugu jirtee nimanka halka maalin shaqaysta aad tiraheen halkooda maalin ha ugu imaanina xasaarina wax dhibaato ayaga ku ah waxaan idiin sheegaa idinka codsana hooyo Soomaaliyeedanahay aniga wiilkayga bajaajju wadaa jaamacadu ka qalin jibiyay agoonimaan ku soo koriyay ha ahaatee ehelkiisana weligay lama hoos tegin anaa soo korsaday jaamacadda anaa ka dhiibayay waa ka soo qalin jibiyey tareerina wuxuu u galay maxkamadda qabiilkiisa oo matala waaba la waayay markay qabiil maba naqaan ba anaga soomaali aanahay abgaal uu ka dhashay weligay xataa abgaal ma la hoos tegin mana aqaan amu kale cidda tiraa gobolkaana waa waxaad leedihiin aan u maarag nimanyo waxaan idiin sheegaa intad ilaahay ka baqdaan ood ilaahay ka cabsataan dhalinyarada meeshaas isugu yimid kuwa waa naga habaabeenoo waxaan ku dacayaa inta la geliyo sidii dameerkii aa carab wuxuu ku garaacaa meelaha aad aragteen war hadda ilaahay ka baqa oo ilaahay ka cabsada kuwana gafaha waxaan sheegaa maxaa kale dhalinyaradeenni duurkay ku habowday waxaan rabtiin kasta yartaa ee waxaan ku anaga indhaha noo ah inaad haddana naga habaajisiin ha naga habaajinina ilaahay ka baqa bushra cali nadiir cba magaalada muqdisho